بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمان داود يا شقي ما يقايا لنقطة ونيا تلفزيون كوين كلسن وحد لنا هاي هبين ونكسن عوا سيدي أنا قبرتين لبدي أسبوع بمر وحن هل كان يدين كجس بحنينا برنامج كي حيسالها كساب سنة natural healing أما natural medicine دواء دبيعه وها نصيبه يلاني أو نوغو مرتي برنامج كا سفي عنا وقيب قادم دونا دكتور محمد ياسين أفعد أو يسوي خبير كتخصصي دواء كدبيعه أحنا ملكي لها يما ملها كلينيكا وين اللي راهو ماي ناتشرال كلينيك كيالا دقمدا توتنهام وقويقا مقالة لندن دكتور محمد ياسين كسر برنامجك My Natural Healing كسر و وحن جعلنا هاي إن عن برنامجك كو قادر دقنو infertility أما دلملا أنت إيو Natural Medicine على قادة كاد حيسا سيدا دقاتير تا إيو خبرادا عافيمات سيدا ولالكن محمد ياسين أي مركاسي أقول لك ليهن أما حقوق قبان كران مشاكل كني أو مشاكل يسوق بحسن مركا روح الويدين يا دكتور كا دكتور محمد ما هاي تهاي دلما أنت وحلي راء infertility بسم الله الرحمن الرحيم دلما أنت أما دلما ذا وكذا هذا ولبقف أو إسقبة أو مدوذة نولا oo ay u suurtagal weeyday in ay ilmo dhalaan oo uur ay yeeshaan gabadhi uur yeelato muddadaas adigu sanad laba sano iyo wixii ka badan laba qof oo wada nool oo si dabiici ah u wada nool kadibna markaas ay suurtagal weeyday ayagoo ku dadaalayay in maaragtay ilaahay idinkii saday ilmo helayaan ay ilmo helaan marka arintaas markay daahdo ama adkaato ayaa la oran karaa maartay cilad baa jirtaa ama su'aal baa imaaneysa hadii aad ma santahay dr maxamed marka mashaakilkani waa labada ruux ee iyagu marka kulmaya isqaba hadii la fiirsho diinteena iyo dadyu kale dhaqankoodba oo ku guul dareysta in ay haweentu uur qaado muddo sanada waa saas oo kale weeye sanad laftigiisu waa waqti yar weeye inkastoo ay ku kala duwan yihiin laakiin haddii labada qof oo wada nool doonaya markaa in ilaahay ilmo siiyo muddo sanada si joogta u wada nool oo indoora macnaha ku wada nool hal meel wax kaloo hadda dhibaataan aysan jirin hadday markaa dhic weydo in ay uur gabadhi yeelato oo markaas waxaa imaaneysa su'aal baa imaaneysa inkastoo ay kala duwan yihiin dadku markii reerka cusub yahay ama wiilka iyo gabadhu markay isguursadaan lama dhaho sanad waa ka badan tahay laba sano ilaa wixii ka badan waayo waxyaaba waxaa jira reerku markay isku cusub yahay wiilka iyo gabadhu waxyaaba psychology problem baa imaan karaa oo ah gabadhu markii ugu horreysa oo la guursado in feker fara badan uu ku furmo ama cabsiba ay ka qabtaba inay uur yeelato inay cabsi ka qabto hadday ilmo dhasho sideeba ilmahaas hooyo ugu noqon kadhaa ama u maamuli kadhaa marka stresskaas ku furmaya noloshaas cusuba ay bilaabeen ay la gashay maskixiya way dhici kartaa inay ku dheeraato laba ilaa laba sano inta sistemkeeda ama maskaxdeeda ama dabeecadeeda isbedelayo waxaa dhici kara wiil iyo gabar aanan saas isku aqoonin inay isguursadaan markaana xataaba dadkii dabeecad barashadooda intay dabeecad baranayaan inta maaragtay ay nolosha cusub la qabsanayaan inta ay psychologyan u diyaar garoobayaan marka laba sano wixii ka horreeya waa degdeg in markii lala soo boodo maaragtay reerkii dhibaata ka jirta laakiin haddii muddo sanad ama laba sano ah oo xiriira oo calaaqa jinsiya toosay socoto wax natiijaa soo bixi weysi
horta dhibkan ama xaaladan ah in qoys is wada jooga ay ku adkaato inay ilmo dhalaan ama ha ka daahdo amaba ha u suurtageli weyde, waa mashaakil caalamka aada ugu soo badanaya oo runtii hadda wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maaragtay la oran karo si aan caadi ahayn oo aada u degdeg badan baa waxaa moodaa inay usoo badanayso. Sidaa daraaddeed marka jaamacadaha waaweyn adduunka hadda waxaa moodaa inay baaritaano fara badan ku bixiyeen oo research iyo cilmi baaris ku bixiyen, waayo mashaakilku markuu adduunka kasoo ifbaxo waa researchkida ama cilmi baarisyaasha uu usoo jeestaan mushkiladan maxay tahay, markay soo kordhaan. Marka waxa la dhayalsan karo ama la ignore garayn kara maaha. Tusaale, hadda waxaa jira laga soo bilaabo 2009 ilaa 2015 daraaso saddex geesood ay wadaageen laba jaamacadood oo Ingiriiska iyo jaamacad Mareykanka ku taala. Jaamacadda Mareykanka ku taala oo la yidhaahdo Hartford Medical School ama jaamacadda Hartford la yidhaahdo University qeybta caafimaadka iyo middaan Ingiriiska ku taala oo la yidhaahdo Imperial College iyo jaamacaddan ku taala Southampton University, saddexdaas jaamacadood waxay sameeyeen daraasad saddex geesa data sharing bay sameeyeen, waxyaa fara badan bay wadaagayeen, macluumaad fara badan bay wadaagayeen iyo research bay wadaagayeen la xiriira arinta tan maaragtay aan ka hadlayno oo ah maaragtay uur la-aanta ama ilmo la-aanta adduunka kusoo siyaadaysa. Tirakoobyada hadda ay soo bandhigeen waxay dheheen 48 million oo qoys ayaa lagu qiyaasaa dadka hadda yacni quusta ka taagan ama ka quustay inay ilmo dhalaan oo wadamadan adduunka dhan worldwide 48 million. Marka 48 million oo qoys oo ku dadaalayay in ay ilmo dhalaan baa gaaray xadkii ka quusashada inay ka quustaan ilmo inay dhalaan. Taa macnaheedu waxa weeye tiradaas kuma jirto dadka masalan wili jaanis kale oo masalan ama wili dhalinyarada ah ama wili maaragtay caafimaadkooda fiican yahay ama isbaaraya ama dawo qaadanaya ama ilmo mar dhalay ama haddana ilmihii maaragtay ka istaageen, tiradaa kuma jirto. Waxaa laga hadlayaa oo daraasada ay dul taagan tahay waa dadka la ogaaday inay ka quusteen rajal ahayn inay ilmo dhalaan oo maray dhammaan baaristii cilmiga ah, kastoo barasayska dhammay mareen baaritaan baa lagu sameeyey, daraasa lagu sameeyey, marka waxay gaareen ama da'dii waxay gaareen aysan macquulka ahayn inay ilmo dhalaan ama wax alla wixii isku day ahaa oo dhan way sameeyeen, way ku fashilmeen. Marka waxaa la yidhi marka waxay gaareen heerkii quustashada, tirsigaas marka 48 million oo qof oo qoys caalamka ayay kusoo koobeen. Haddaan marka lasii jajabiya marka lambarkaas waxaa la yidhi 5% waa Yurubiyaan, dadkaasi 48 5% lambarka Yurub buu noqonayaa, dadka Yurubiyaan ku noqonayaa qaaradda Yurub la yidhaahdo. UK gaar ahaan haddaynu ay lambarka kusoo aada waxaa la yidhi 7 qoys hal qoys baa dhibkaasoo haysta oo macnaha gaara heer ay ka quustaan. Marka waa mushkilo caalami oo runtii aad iyo aad adduunka ugu faafsan. Waxyaabaha dhaliyay iyo sababaha maaragtay dalabaarayo ama la raadiyay maxaa ay u dhacday adduunka inay mushkilo aada u weyn ay noqoto
in maaragtay dalmalaanta ku soo korodhay oo populationkii maaragtay markaas asbaabihii iyo waxyaabaha keenay iyo waxyaabaha waxa dhan way soo sheegeen wayna qorayaan daraasadan aha een kula een waxa qaybaha weyn oo la xusay waxa kamid ku tala gal ahaanba in lagu tala galaba adduunka tirsigiisa in la yareeyo oo populationka in la yareeyo adduunka oo lagu tala galay marka daawooyinka la isticmaalayo ha noqoto macnaha tallaalada la isticmaalayo ha noqoto adduunkalifestyleka ha noqoto wixii keliya ma aha disease keliya ma aha waxa xaalad caafimaad la xiriira keliya dadka aragtidooda nolosha aragtida nolosha ilmaba ma rabaan baqaar ha marka taas baa keentay in la yihaahdo wixii waxay noqdaan wax aada iyo aada u batay oo adduunyada maarata hadda maraakiista iyo cilmiga ama hay-aadka iyo cilmigu ay ka doodaan maxaa adduunka hadduu sidaan kusoo socda maxaa dhici kara marka mushkilad waa mushkilad saa u baahsan weeye oo runtii aan wax yar oo ma aha wax iska maaragtay fudud ma aha okay anagu dhaqan ahaan waxaan ka mid nahay dadka inta badan markii ilmaha la waayo haweeneyda eega oo markaa haddii aan wax kaa weydiiyo waxani ilmo la-aantani ma mushkilada haweenka ahaa mase ragguna waxa wey lug bay ku leeyihiin xaqiiqatan waxyaaba dhaqan iskaga salaysan baa jira oo fikirka dhaqanka ummadda ku salaysan taas marka wax la ictimaadi karo ama la cuskan karo ma aha laakiin hadda sida xaqiiqada waxa weeye weliba hadda jaamacaddii aan xusay oo Southampton University oo kale oo projectiga qayb ka qaadatay iyadu qaybta ay qaadatay waxay ahayd qaybtii ahayd waxa loo yaqaano unexplanatory reason dadka iyagoo caafimaad qaba oo wax cudura aan qabin haddana aan uurka ilmaha dhalin sababtooda bay projectigaas ayagu qaateen markay qaadeen oo ay sii baaneen waxay keeneen boqolkiiba afartan waa lambar aada u weyn weeye sababtu inay ragga tahay aysan dumarka ahayn boqolkiibaafartan oo ilmala-aan dadkii macnaha boqolkii qoys markii la baaray afartan qoys oo ka mid ah mushkiladda xagga ninkay kasoo jeeda ayay kasoo jeedaa marka waa dhibku labada qof waa ka imaan karaa ama nuqsaantu labada qof waa ka imaan kartaa haweenkuna sababay u noqon karaan in ilmo la waayo ragguna u noqon karaan labadooduna u wada noqon karaan sabab horta uma noqon karaan oo waxaan waa qadar ilaahay weeye oo qofka isagoo wax ka shaqeeyey oo sabab u yahay ma aha laakiin cilada ayaa waxay noqon kartaa labada ama gabadha noqon kartaa ama wiilka noqon karta goormay gabadha noqon kartaa gabadhu waxaa dhici karta in markii la yidhaahdo gabadhu la baaro oo la xaqiijiyo haddii laga helo wax maaragtay clinic ah wax cilad caafimaad haddii laga helo waxaa la dhihi karaa sabab baa jirta keenaysa gabadha inay uur qaadi weydo masalan waxaa kamid a hadday infectionno xun ay jiraan waxaa kamid a hadday burooyin jiraan oo masalan minka iyo overiga iyo meelaha ku dhex ku samaysmay hadday biyo jiraan haddii ukumiheedii dhibaato ku dhacday ama infection burburiyey ama ay yaraadeen ama waxay noqdeen marka markii caafimaad ahaan gabadhii loo baaro la helo la yidhahdo halkaasaa dhibku ka jiraa waa la oran karaa gabadha ayaa markaa ciladii caafimaad la xiriirtaa sidoo kale wiilka haddii asna la baaro oo sbermadiisii inta la baaro qaybmid qaybihii qayb ka mida cilada ay kasoo baxdo iyaduna maaragtay waa la dhihi karaa wiilkii baa sababtu cilada la jirtaa ama tiro ku filan ayna soo bixin ama tirada ha noqoto ama tiradii ha noqoto ama tirsigii ha noqoto ama qualityga ha noqoto ama lulimadii ha noqoto adugu wax kasta uun la xiriira arrintaas markii la baaro haddii cilad soo baxdo medical oo laboratorygu sheego ama wax kale waa la oran karaa ciladii caafimaad waxay la jirtaa wiilkay la jirtaa sidoo kale gabadhii markii la baaro iyadana cilad caafimaad laga helo waa la iri karaa ciladii caafimaad gabadha xaggeeda jirtaa marka sidaan iri qof sabab u ah ma jiro laakiin cilad caafimaad haddii la helo waxa la oran karaa qofkaasaa ciladii ay xaggiisay jirtaa sax okay doctor marka waxay la tahay haddaa fiiriso maxaa qofkii dabiiciga ahaa ee ilaahay siiyey wax kasta gelin kara khatar markaasi oo noqon kara sabab u noqon kara in qofkaasi ilmo dhaleen macnaha qof aanan ilmo dhalaynin
ونقضه مثلا وحجرة إن وحلي رهدا هواينكا يجو مركزي سموكريسكا كوا الكحولكا معنى عبه إن كوا ماركتي فيزيكال اكسرسايز كحوق بدن سمية خطر وحي ويهين إن المواين محنو بشي كتارينكا إن أرت سيدي هذا مركا لبعنو كلا قادينا أو لا وقع يوضب الله كلا قادة مروح الله كلا قادة حالات كلينيكا حالات عافية ما ديني جرتو أو وحالة ليه كرا قفكي مركي لبارو وحالة جهلي حنون بالجهلي أما علت بالجهلي تاسونا مركا وامدة دخاتير في الدوية ميديكا الدكتور يسوي قطة خصوصي أي دوية وسيدان شايفنا هدي إنفكشن جيران هدي بروين جيران هدي بي جيران هدي وحياة بكرة أي جيران وحي حالات عافية ماذا ومرك انت الله بارا اللي حلو مركز دوي ليهين صح اما الدوي ده هلقو قولي ساميان لقو قولي سنين تاسوا مي داسوي وحا بضان وحا لو يقانو ان اكسبلين الريزن كيبا بضان او بقول كيبا لحدن برسنتيج قاري او بضان فاكتر كي لما يقان محا مركز لو نقضي وحا لو نقضي مركز استايل كي نولاشا لو نقضي oo waxa la yiri waxa sabab u noqon kara qofka kurkiisoo fetimina badan ka maqan yihiin een waxa sabab u noqon kara misalan balwadaha oo kale ayaa sabab u noqon kara sigaarka jaadka xawliga darooyinka raba qol walba waxay leedahay adduunka dhaqan balwadeed bay leedahay een anagoo kale waxa laga yaabaa dadku sigaarka inay cabaan qaadka in la cuno waxaasa kamida balwooyinka maartay een anagu dhaqan aan u leenahay dadkeena isticmaalaan ba een haddii marka waxa kamida balwadahaas kamida een waxa kamida miisaanka siyaadada ah oo overweight qofku inuu noqdo ayaa ba kamid noqon kara walidalku waad aragtay markii laga hadlay arintaas markaas qofku waxa lagu talaya miisaankiisa inuu dhimo underweight inuu noqdo underweight uu san noqdo overweight uu san noqdo qofkina aad u maartay uu san noqon miisaankiisa mid aad u hooseeyo mid aad u koroon uu san noqon meel dhaxaad inuu noqdo een waxa jira waxyaabahaas oo kale een kulaylka kamida ee heatiska kamida wax loo yaqaan ama kulaylka faraha badan dadkan suunada aad u gala baa kamid gaar ahaan ragga uma fiicna ha uma fiicna adoo idan damban waxa nagu soo ziyaday lifestyle usbuuc kasta haweeneydii dadka ay ku socdaan nationless ku kululeeyo marka xamaamka ha heatkan kulaylka faraha badan meesho raba ha ka yimaado ama meelaha la isku kululeeyo ha la galo ama qofkii meel kulul ha ka shaqeeyo ama waxyaabahaas ma aragtay kulaylku aad buu u dhibaa gaar ahaan waxyaabaha la xiriira dhaamada iyo hormoonada qofka dhibaato weyn buu geystaa een waxa kamida een sida mesela rago kale ama dumarka kale waxyaabaha jira shaaha badan baa kamida kafeega badan baa kamida waa wax la ogaaday oo la hayo weeye in maarta kafeega faraha badan iyo shaaha faraha badan dadka qaar ay dhibaato ku hayaan een waxa kamida waxyaabaha psychology ee maskaxiyan dadku inay maskaxdu oo mesela qofkii stress fara badan ama walwal fara badan ama shaqada keenaysa shaqada iyo nolosha badan wax barashada waxa soo dhan in way keeni karaan een waxyaabaha keena waxa kamida oo ayadana ma aragtay aan cilad caafimaad ahayn laakiin qofka noloshiisa soo dhex gali karta een gaar ahaan dumarka een waxa genetics-ka wax loo yaqaan ama exercise-ka ama jimicsiga culus ee maaragtay dadkan maaragtay markasta biraha aad u qaadqaadayo oo kale een aad jirriiska u sameynaya hadii haweenay tahay waayo waxa dhibaato u geysanaysa system-keeda xagga ukumaha iyo xagga caadada iyo waxyaabahaas dhibaato u geysanaysa waxana een baarisyadan cilmiga ee xadiidka casriga ah ayaan cadeynaya way xusayaan kulligood een mesela hadda san sheegayna jaamacaddan la yiraahdo Southampton University UK research ka markay qaadatay unreason and explanation ka ay qaadatay waxay tiri waxyaabaha ay cadeeyeen waxa kamid ah hal vitamin oo kaliya oo qofka ka maqan wuxuu koos garayn karaa in ama wiilku gabadha oo uur yeelan weydo ama gabadha uur qaadi weydo sida vitamin D oo kale iyo vitamin B6 oo kale iyo wax dheen hal yaani minerals ama hal vitamins oo korkaaga ka maqan wuxuu sabab u noqon karaa in maartay reerkiisa ay ka dhacdo marka qofka in noloshiisa ay isku dheelitiran tahay oo balance fiican u hayo waa arrin aad muhiim u ah way in dadka hadda fiirsaa in macnaha unexplained factors kan oo aan la aqoon
boqolkiiba iyagu waxa la yidhi waa lixdan sano. Ah, boqolkiiba lixdan percentage way, macnaha boqol qoys markii la keeno lixdan kamid ah medical reason ma aha sababtu. Sax, sax. Waa wax kale marka dhaqaatiirtu mar dhaqtarkii markii la baaray ama gabadhii la baaray ama wiilkii la baaray oo iskaana la saaray, dhiiga laga qaaday, hormone test lagu sameeyay, wax walba la sameeyay, waxa weeye waa fiican yahay qofka. Fiican yahay qofkii. Waa laguma hayo. Macnaha naturally ayadoo uteraha amba ilmagaleenka ay kasoo baxaan cavity iyo shagudad, iyada oo shaybkii shahwada uu markaasi kaamil ahaynoo dhaqaaqi dhaqaaqi lahayd dhaqaaqi weyso, iyada waxyaabihii medicineka ahaay oo la baaray marka la waayo, dhakhtarkani ma yaqaano meeloo wax saaro. Markaa waxay noqonaysaa, waxay tegaysaa category, waxay hoos imaanaysaa kuwii unexplained reasons-ka. Halkaas imaanaysaa. Halkaas imaanaysaa. Haddii aan fiirino, waxa tahay khabiir isagu ku takhasusay natural medicine-ka. Waxaana shaki ku jirin in ay clinic-aaga imanayaan dad bukaan socod ah oo raadinaya xal u raadinaya mashaakilaad caafimaad ee la soo gudboonaada. Marka haddaad fiiriso dadka infertile-ka ah ama iyagu aanba owlaad helin amba owlaadii ay filayeen la ku yimaada, sidee u daaweysaa? Macnaha natural medicine-kii iyo infertility-gii bal xiriirka ka dhexeeya iyo qaabka wax u qabataan. Horta dadku markay noo yimaadaan arintaas nagala hadla, marka hore waxaan siinaa talo. Taladaas oo ah waxaa dhici karta qofku inuu meel wax ka bilaabo uu la'yahay, waxaa dhici karta inuusan fikirba ka haysan waxaanu sida ay kala yihiin. Marka hore talaan siinaa ama waxaan su'aalaan weydiinaa ah, marka hore in bal uu qofku isbaaro oo baaritaan caafimaad inuu sameeyo. Hadduu baaritaan caafimaad sameeyana wixii medical record u leeyahay oo noola yimaada aan fiirino, masalan hadda kasoo qaad dumarkoo kale markay noo yimaadaan, waxyaabaha aan ku dhiirigelino in ay hadday horey u baareenna waa fiicanta, haddaysan horey u baarana iska baaraan, bal in la ogaado in wax baloogeysha ay jiraan oo meeshii wax xanibayaan sida inay fibroid u jiro, inay cyst ovary u jiro, inay waxyaabo kale ay fariirac u jiro, in infection uu jiro iyo in kale, in qofkii xoogaa la siiyo orientation uu ku fahmi karo xaaladda, kadibna hadduu horey isku baarina waa fiican, hadduu horey isku baarina ay u sahantaa markaa dhakhtarkiisa inuu kala hadlo oo yiraahdo bal baaritaan ha laygu sameeyo. Haddii marka xaalad laga helo caafimaad, medical doctor-ka ayaa daaweynaya oo dhakhaatiirta ayaa daaweynaysa, dawa la siinayaa ama xaaladii waa lagala hadlayaa, waa loo sheegayaa wixii loo qaban karo. Raggana sidoo kale waan kula talinaa, hadday marka dhahaan waan isbaarnay, wax ciladana nool kuma sheegin, waxay soo gelayaan marka qaybtan ah unexplanation reason oo ah dad aan xaalad caafimaad ama dhib caafimaad usan ahayn, laakiin laleeyahay waad fiicantahay welina aan ur yeelan. Marka stageka aan la dhiilgareeyo anigu waa stagekaas, ama qaybta aan la dhiilgareyno aan kala shaqeyno dadka waa middaas. Waa dadkii soo maray macnaha medicinekii caadiga ahaa soo maray, baaristii soo maray, welina aanan xal helin. Meeshaas aad macnaha kala bilaabaan. Qofka waa idiin imaanayaa, historically waxaa weydiinaysaan wixii uu soo sameeyey taariikhiyan. Waxaad u diraysaan baaris, aad u diraysaan hadduu cusub yahay. Marka idin caddaato inuu waxan uu soo maray oo qofkii la fiiriyey ayaa markaa la tacaalaysaan. Xagga da'da, masalan qof baa ku yimid, da'du factor ay tahay, ilma raadinaya laakiin da'dii dhaafay. Waxaa ku imanaya qof cudurro kala wata, qof daawooyin uu isticmaalaya ay sabab u yihiin problemyadan. Masalan haddaad fiiriso kemotherabiga, daawooyinka dadku isticmaalo kansarka lagu daaweeyo, saratanka waxay keeni karaa saameyn uu ku yeelan karaa awoodda qofku ay u leedahay in ay macnaha ilmo yeelato, ama macnaha labada dhinac uu saameyn karaa. Marka idinku haddaad fiiriso, qofkii baa ku yimid, waa soo mariyay wixii uu soo mari karo, maxay yihiin sidee u daaweynaysaa markaa qofka?
anagu program baan siinaa marka uu qofku uu yahay xaaladda aan ama stage-ka anagu aan la tacaamuli karno uu yahay programka marka oo ah ugu yaraan 3 bilood ayaa programkaas aan siinaa si qofka hormoniskiisii iyo maaragtay qaabkiisii oo dhan ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo si maaragtay kor loogu soo qaado oo loo xoojiyo loo furfurcoono geliyo siduu shaqadiisa jirka uu qabsan lahaa hadday jiraan vitamina ka maqan ama minerals ka maqan ama wax jirka ka maqan oo shaqadiisa la qabsan laayahay waxaas ayaa marka sabor gareynaynaa oo waxaanu siinaynaa wixii maartay ka caawin lahaa vitamina dheeriya oo jirka markaasi aad listiyo program oo selected ah la soo oo macnaha loogu talagalay baa jira oo kala horeeyo bisha koowaad bisha labaad bisha saddexaad saas oo kale waa cycle baa jira oo systemku imnaada dadku ku shaqeeyaan marka noqdo ama dumar ha noqdo meeshii wixii markaa ku haboon ama productigii ku haboon ama shaygii ku haboon markaan qofkaan helno xaaladiisa baan siinaa oo kana adiga kugu haboon waayo qof walbaba qofka kale waa ka duwan yahay qof walba qof kale xaaladiisu waa ka duwan tahay ama jirkiisu waa ka duwan yahay marka programkaas aan siinaa ilaa 3 bilood soconaya ugu yaraa qaar 6 bilood buu noqdaa qaar 9 bilood buu noqdaa qaar waxa uu dhici kara bisha koowaad in maartay arintooda u xalismato waana wax badan oo dhacay xaqiiqatan marka taas sidaas aan ula tacaalnaa anagu runtiina dadka xagga age-ka baad sheegtay age-ku wax jira ama da'd wax jira weeye ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto gaar ahaan dumarka loo badiyo hal yiraahdo markay 40 waxay dhaafaan taas waxaa ka awlaa qofka caafimaadkiisa gabadha haddii caafimaadkoodu fiican yahay dhibaato kalena aysan ku dhicin systemkeedana uu shaqeynayo lama oran karo haddaad 40 jidhe waxba heli maysid laakiin waxaa la yiraahdaa haddii da'du badato awoodda jirku uu leeyahay khaasatan dumarka inuu soo saaro waxantii laga rabay ayaa hoos u dhacaysa taas waa caadi weeye oo waxa weeye qofku markasta uu sii weynaaday rag iyo dumarba jirkiisu waa sii jilcayaa waa sii daciifayaa oo ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto way isdhimayaan wax walba way isdhimayaan marka way kala duwan yihiin maqaayiista hadda dadka yurub ay wax ku qiyaasaan iyo annaga dadkeen soomaalida ama dadka afrika ka yimaada way kala duwan yihiin hadda maanta waxaa ila hadlaysay gabar baa ila hadlaysay oo soomaaliyeed oo tirida dhaktar baan u tagay su-aasha koowaad ee weydiiyey waxay imisaa jirtaa 41 baan jiraa chinese mila hor iska tag buu yiri waxa si waana caadi waxay ku leedahay wax aniga hadda iga khaldan oo ah macnaha waxa weeye sidii aan ahaabaan awal ahay macnaha regular period body bodygeedu waa caafimaad qabaa oo cillad kale ma jirto bil walba waqtigeeda way helaysaa waxba un ka daahay dhaktar bay u tagtay specialista talay ula tagtay wuxuu yiri su-aasha kood wuxuu yihi da-daada waa imisa waa intaas wey may chinese mila iska tag waa kala fikir wey kala dhaqan baan nahay chineska ilaahay baa haya laakiin muhiim waxa waa qofku sidee baa jirkiisu yahay sidee buu u shaqeynaya averagena ilaa 10 sano ayaa macnaha buxuuthaadka ku aragnay in ruuxa jooga UK uu markaasi awood u leeyahay inuu ilmo qaado haduu qofku caafimaad qabo oo wax dhibaata hadda si gaara ugu dhacday uusan jirin jirkiisiina u shaqeynayo mid waa jirta xaqiiqatan gabadhu markay dhalato ilaahay wuxuu siiyaa kayd buu siiyaa xagga ukumaha ilaa 4 million baa la yidhaahdaa iyo in lamida ayaa kayd ahaan ay u hay baa ilaahay u siiyey marka tirsigaas ukumuhu marka maalinba maalinta ka dambeysa waa sii yaraanaya waa sii yaraanaya waa sii yaraanaya waxaa dhici kara si degdeg inuu uga dhammaado gabadhiiyo 30 jidha ama 40 jidhaba oo ukumihii ay dhammaadaan waxaa dhici kara in kaydkeedii uu la dheeraado oo ilaa 10 u gaaro taasaa marka laga eegayaa marka waa ninkaasi waxay la tahay in uunan samaynin wixii loo baahnaa in dhakhaatiirta caadiga hadday arkaan qofku inuusan keligii awood u lahayn in ilmo markaasi uu qaado waxay isticmaalaan assisted reproductive technology oo IVFT camal waa ku beeraan macnaha waxay soo qaadaan ukuntii soo qaadaan haweeneyda kasoo qaadaan shahwadii rag kasoo qaadaan meel banaanka ka ah haweeneyda jirkeedii isugu geeyaan markii ay labadoodii fal galaan oo bacrimintii dhammaata haddana dib ugu beeraan qofkii haweeneyda ahayd ilmagaleenkeeda idinku haddaa tihiin natural medicine
in hadii aad maxaa dheeri ah qofkan ku soo kordhin kartaan IVF ka waa saa sheegtay waa technique weeye oo xiyaabo markii dhakhaatiirtu qiimeeyeen oo ay arkeen in ay adag tahay in labadii qof falgal ay sameeyaan macnaha dacaamadoodii ay falgal sameeyaan inay marka assist ku sameeyaan caawiyaan sida ay isugu imaan lahaayeen u falgeli lahaayeen kadibna ay rixim gadaal ugu celin lahaayeen waa process dheer weeye oo waqti in marka hore la baaro inay horta waxaan ay shaqeynayaan in kale markii la hubsado wiilka xaggiisa inay maaragtay wixoodu macquul ay ka tahay gabadha xaggeedana macquul ka tahay caafimaadkooduna okay yahay gabadhiina inay taxamuli ka dhaho arrinta tan la hubiyo oo daawooyin la sii siiyo oo jirkeeda ma loo diyaariyo inuu aqbali karo arrintan waa wax jira weeye dad badan baana ilaahay ku anfacay oo runtii maarata ay u najaxday dad mar ay ka fashay u shaqeyn weyday mar labaad u shaqeysay mar saddexaad u shaqeysay intaba waa jira iyo dad inta dhowr jir isku dayay u shaqeyn weyday marka waxay ka mid tahay waxyaabaha optionaadka jira ama yacni chanisyada jiro la samayn karo ayay ka mid tahay taasna waxaa ka shaqeeya oo shaqalkaa iskale waa medical doctors qaar ahaan qolooyinka ku takhasusay arrintaas annaga haddaan nahay natural medicineka faragelin kuma lihin qodobkaas aad iyo aad umahadsantahay haddii la fiirsho fertility herbiska ama geedaha laysku daaweeyo cashaabta oo gaar ahaan loogu talagalay in ay hagaajiyaan qofka dumarka ah ee doonaya awlaada markaa aanan haysan ama qofka ragga ah maxaa ka mid a oo aad isticmaashaan oo dadka siisaan horta ma jirto baro dhakti gaar ah ama herbal ha la yidhaahdo ama vitamin ha la yidhaahdo ama mineral ha la yidhaahdo la oran karo kaas ayaa u ah arrintaas wax ka qabanaya laakiin waxa waa combination waxyaaba laisku geeyey oo daraasad lagu sameeyo oo programmatia oo le masalan haddii intaasoo shay laisku daro waxay samayn karaan waxaas sideedana natural medicineka ama waxyaabahan loo yaqaano alternative medicineku waxay ku baysgaraysayin inay jirka ka caawiyaan inuu shaqadiisa qabsado oo ay dardar geliyaan laakiin ayagu treatment uma aha cillad mucayan ah marka waxaa laga yaabaa dadku inay ku wareeraan haddaan qaato herbal fulan waxaasi waxaasu ii qabanaya natural medicine ma qabato shaqo cudurka laakiin jirkiiba waxay ka caawinaysaa inuu shaqadiisa qabsado aad iyo aad umahadsantahay dadweynaha daawanaya waxaan fursad u siinaynaa inay barnaamijka nagala qayb qaataan barnaamijka caawa sidaan ii sheegnay waxa uu ku saabsan yahay infertility-ga ama dhalmola-aanta iyo natural medicineka qadka telefoonka waa uu furan yahay waadna na soo weydiin kartaan su-aalaha aad doonaysaan doctore marka in medicineka markaa loo isticmaalo in lagu caawiyo dadkan infertaalka idiin imaanaya waxaad sheegtay inaanu markaasi jirin medicine gaara heer macnaha daawo gaaraho markaa la leeyahay waxaabay caawinaysaa laakiin ay jiraan waxyaaba laysu geeyey oo markaasi qofka gargaar u noqon kara waa saas weeye sideeda marka laga hadlayo arrinta tan iyo programka aan siino waa waxyaaba selection oo waxyaaba lasoo xulay weeye waxaa laga yaabaa inay vitamin badan ku jiraan inay minerals ku jiraan inay herbes u ku jiro waxyaaba dhir daawood u ku jiro system pharmacologyna loo soo sameeyey kambaniyaal ayagu ku takhaso waxaan ay diyaariyeen wax anagu aan samayna ma aha qof walbana waxbaa ku haboon marka qofka adigu aad assessment ku samaysid qiimeyn ku samaysid xaaladiisa aad dirisid medical historygiisa aad heshid baad garan kadhaa productiga ama shayga ku haboon waxaana waa sidii daawadii wax licensida oo shirkaad ay soo saaray waayo yurub lagama isticmaali karo ama adduunka hormaray lagama isticmaali karo wax qof wuxuu iska sameeyey lama isticmaali karo waa inay safety leeyihiin waa inay insurance leeyihiin waa inay waxaan daraasadeedii lahayo inay shaqeynayaan iyo in kale
تاريخ الصوب هاي تاريخ الدعية واسأل يوحى وككوبين يوحى وككوبين يعني غريديان كيس سو سامي سنيا عدة صار تاي لامبر كودي تي هج أرك أولي هاي اللي يقانو معرفة دولة كولي هاي وحاس دواين الريكوردين يوانا وحم مغضى عدني يهين هدي قف يديني ما هذا الرجولر معناه بيريوديسا وكم إذا حيابها كيانا إني قف كي دلما إنن هلينين إلما هلينين أما أور خادينين معناه قف كاسي مدهي كرنا natural medicine expertise kuwa ku gargaari kara een haday jirto gabadho in waqtigu ama caadadu aysan sax ahayn oo wax hormoon la xiriiray okay marka hormoonkan waa la balansan kareen kara oo waxyaabo hormoon balance la yiraahdo baa jira oo program la siin karo een hadii hormoonku saxmo oo hagaago hadaan cilado kale aysan jirin waxa weeyaan waqtigeed caadi uu noqonaya okay hadii masalan een haweenay iyo marka menopause age ki gashay oo hadana ay u soo baxeen dhibaatooyin aan hormone replacement therapy ga dhakhaatiirtu sameeyeen oo kala ma sameyn kartaa intaana su'aasha ku siinin qof baa qadka ku jira walaal soo dhawow salaam alaykum alaykum assalaam waraxmatullah walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa wala sahra axmed baa la yidhahda wanda faransiiskan ka soo hadlaya walaal zahra adoo raaliya codkaaga yaro sare u qaad waana kusoo dhaweynaynaa dhakhtarka maxamed yaasiin su-aashaa doontaa weydiin karta maxamed yaasiin walaalo aniga sahra la yidhaahdaa faransiiskan ka soo hadlayaa su-aal baan ku weydiin lahaa walaalo hadday dumarku markan anagu faransiis marka nimaadna ingiriiska nimaadno haddeenna su-aalo ku weydiino kuu nimaadno ma waqti dheer baad naga qaadanaysa su-aalo hadday tahay waxay ku xiran tahay baan filayaa su-aashu waxa ay tahay iyo waqtigay u baahan tahay laakiin guud ahaan su-aal jawaabteeda waqti dheer ma qaadato ma hadday qof imika qofku hadduu dhakhtarka u baahan yahay uu yimaado anagu faransiiskan ka imanaynaa markaan nimaadno ingiriisiga intee ballantu intee naga qaadanaysaa se maymaan sii joogaynaa oo waqtigu dhakhtarku waqtiyo noo qabanayaa mise waa fahmay waan isleeyahay su-aashaa warqadahaygii fasiidka warqadahaygii dhakhtarkaan ku marnay iyo waxaygoo dhan markaan la wada nimaadno waxa xanuunkaygu yahay sidiina lagu macnayay markaan la nimaadno markay noqoto dhakhtaradu niyaddii kaa jibinaya waxay ku odhanayaan haddaad da-daa tahay waxba laguma qaban karo ama haddaad waxaa tahay waxba laguma samayn karo se markaan adiga ku arkay moraalkii dadkii looga dhisaysa haddii ilaahay qofku ugu talagalay ilaahay ku siinaya waa maqlaysaa walaasheen markaan ku maqlay ku arkay waxay tiri xoogaa dadka kale niyadday ku jabinayaan waxba rajo maliyadana leeyahay marka haddaan warqadaheena soo qaadano oo wixii aan soo marnay kuula nimaadno jawaab mana siin karaysaa imiseena qaadanaysaa saasaan u qaatay waqtiga dabcan qofka marka aan la kumayo qofku wuxuu u baahan yahay ilaa afartan ilaa hal saac afartan daqiiqo ilaa hal saac oo assessmentiya waayo kaiskiisa in la darso u baahan yahay marka waa inaa ogaato xawaashiisa shaqadiisa waxa uu qabto cunnada uu cuno miisaankiisa marka assessment timeku waa adiga afartan ilaa hal saacad buu u baahan yahay qofku ilaa lixdan daqiiqo baana oran karnaa marmar waa laga yaabaa ka badan inay qaato waayo marka historically kadibna inaa qofka fahantid backgroundigiisa kadibna aada markaas wixii assessment aada ku samaysid kadibna aada informationkii aada maaragtay aada dib maaragtay u taxriilisid waqti bay qaadanaysaa ballantu ma dhib badna qofku next day ballan buu dhigan karaa wax dhibaataa ma laha factorkan ama arrintan da-da ah oo dumarka marka u horeysaba haddii laga hadlayo dhalmo laga hadlayo da-da marka horeba la weydiinayo waa waxaan umasaa dadka oo yurubka ah iyo dadka annagoo meeshaan ka nimid africa isku aragtiba lagama aha waa lagu kala duwan yahay ama aan idhaahdo wadamada islaamka iyo wadamadan hadda aan joogno yurub faraq baa u dhexeeya runtii aragtida ay ka qabaan arrintaas marka hadday sida kale qofku gabadhu caafimaad qabto waqtigeeda aada helayso dhibaato aysan jirin waa lama oran karo maaragtay janis malahid laguma degdegi karo walaasheen waxaan filayaa inay maqlayso editore waxaa jira qoraallo sheegaya
inaynan ahayn wax ma aragtay markaasi dad badan ka dahsoon in waqtiga hadda aan ku jirno uu noqdo waqti isagu aad u adag haween badan ku adag inay caruur uur qaadaan oo ilmo yeeshaan. Waxaa la sheegayaa haween maaragtay dhedig aad u dacyar oo ku jira cimrigoodii bilowga ahaa 20 sano oo markaa ahayd inaynan walwal ka qabin uur qaadis, inay markaasi dhib weyn kala kulmayaan waa wax soo cusub. Waxaa farta lagu fiiqayaa dayetka ama taqdiyada qaabka qofku wax u cuno, cunno isku dheelitiran inuu cuno jirka wuxuu u baahan yahay, in ay tahay critical part of healthy reproduction and eating the correct food to promote fertility, cunnada saxa in la cuno si markaasi kor loogu dhigo fursadda qofku uu ku qaadi karo, jirkiisa ku shaqayn karo, markaasina si wanaagsan ugu shaqayn karo oo uur ku qaadi karo. Arrinkaa maxaa ka leedahay dayetka iyo calaaqada u dhexeysa fertility-ga? Qaabka qofku u nool yahay, gaar ahaan qaabka uu wax u quuto ama wax u cuno iyo waxa uu ku nool yahay, runtii qeyb weyn bay ka tahay oo wax hadda maaragtay la dhayalsan kara maaha. Mararka qaarkood ayadaaba sabab u noqon kartaba in maaragtay ay gabadhii uur yeelan weydo ama wiilkii gabadhii uur yeelan weydo, cuntada aada cunaysid. Tusaale ahaan, waxaa jira dad cuntooyinka ay dad leh waxa loo yaqaan food sensitive, dad cuntooyinka qaar ka mid a allergy ku ah ama xasaasiya ka qaba ama jirkooda u dhibsanayo. Markaad cuntadaad allergy ku tahay ama aada ku tahay waxa la yidhaahdo sensitive-ka aada ku tahay aad cuntid, jirkaagu waxa weeyaan hormoniskaagu ama iyo difaaca jirkaagu reaction bay sameynayaan. Jirkii wuu la dagaalamayaa, kuma faraxsana, marka khalal fara badan baa imaanaya, wareer badan baa imaanaya. Qofka marka waxaa dhici karta inuu iskaga nool yahay cuntooyin jirkiisa markasta ku sameynaya irritation ama ku sameynaya qashqashaad iyo dhib ku sameynaya, marka hormoonkii baa markaa khaldamaya, systemkii dhan baa khaldamaya. Waxaa ka mid a in qofku ku nool yahay cunto uusan ka helin nafaqo ku filan jirkiisa oo nafaqo la-aan u yahay. Waxaa dhici kara qofku inuu ku nool yahay cunto aan caafimaad uusan fiican ka helin ama miisaankiisa kordhinaysa ama miisaankiisa dhimaysa. Marka haddaad isku soo duuduto waxaan dietka loo yaqaano ama waxa aan cunayno, qeyb weyn bay ka tahay qofka ibni aadanka wax soo saarkiisa. Wuxuu rabaa ha ahaado, caqligaagay saameyn ku yeelanaysaa, energy-gaaga iyo awooddaada saameyn ku yeelanaysaa, tarankaagana saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxaan filayaa dhakhtarku waa inoo wada hadalkii. Qof baa khadka ku jira, soo dhawaa walaal. Waxaan filayaa qof baa doonaya inuu nala hadlo. Okay, waa ka go'ay qofkaasi fursad umala. Arrinta marka cuntada iyo raashinka ama qofku wuxuu ku nool yahay waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah oo qofka hadduu brogaraam rabo arrintaas inuu wax ka bedelo dietkiisa aad baa lagula taliyaa, aad bayna muhiim ay u tahay. Masalan, mas'alada xustay oo ah gabdhihii yaryaraa 20 jirkii baaba dhib ka imaanaya, runtii waa sax oo way dhacdaa, waana dhagnay. Xataa waxaa arkaysaa gabar yar oo 30 jir ama 35 jir ah oo lagu leeyahay ukumo ma leh, waa in donation loo raadiya, waa in ukumo lagu caawiyo oo loogu deeqo, inkastoo de sharciga laakiin haddana waxa lagu leeyahay gabadhii ukunteeda ma shaqeynayso. Waxyaaba keena baa jira oo weliba nolosha tan casriga la socda. Tusaale ahaan, sidaan sheegnay, gabadha markay dhalato ilaa 4 milyan oo kumood baa kayd ah baa systemkeeda baa ku jira. Markay mobile phone halow tiraada halkii daqiiqo waxaa dhimanaysa 400,000 baa dhimanaysa. Marka bal gabadhii ka waran 5 hours telefoon dhegta ugu jiro mobile ah ama fiirinaysa ama akhrinaysa, waxa weeye ukumahooda waa iska daadanaya, waxay u socdaan sidii biyihii bay u dhammaanayaan. Maalintay 30 gaarta waxaa lagu leeyahay ukuma ma lihid. Okay, waxaa jira haddana noloshii life style-ki dadku waxay mashquul ku yihiin,
waagii hore waxa xustaa qofka waxa lagu farxi jiray xogaa waa naaxayo waa cajilaan la isku amaani jiray dhammaadkii 70-meeyadii ee la bilowday 80-maadkii hadda waxaa loo arkaa ninkii calool buuran leh xogaa nin laga kala tagay oo khatar ku jira marka waxay ila tahay dadku waxay mashquul ku yihiin sidii ay isaga ridi lahaayeen faatiska jirkooda koraygaas marka waxaas ka sameysmay selfie style macnaha adaptation waxa uu qofka isagu qabatimay oo haweeney waxa arkaysaa waaga markuu baryay ilaa duhurkii cad yar oo breeda marsanaysa maaragtay jaam yar malmalaada marsanaysa oo ku joogaysa marka khatarta ka imaan karta life style-lada iyo natural medicine ahaan clinic-gaagu muxuu ugu talagalay qofka overweight-ka because overweight-ku wuxuu keenaa dhalmo la'aan underweight-kuna wuxuu keenaa dhalmo la'aan dadkuna waxay u dhaxeeyaan qaar iyagii isbaabi'iyey oo qaarna waxaad arkaysaa haween muslimiina oo exercise-yo adag gelaya oo 20 kilometer inay orodo isku dayeyso oo waxay aragtay koob yaraynaysa taana waxaa laga sheegay sida daraasada ku cad dhibaato inay ka imaaneyso annagoo soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa su-aashaana ku soo xiraya maxaa u soo jeedinaysaa dadka doonaya inay maaragtay macnaha diet wanaagsan helaan si ay jirkooda u xafidaan runtii waa sax weeye qofka waxaa muhiima inuu helo cunto isku dheeli tiran miisaanka badanna ma fiicna miisaanka hoos ulitana ma fiicna qofku inuu gaajo isku dilana maaha qofku ibni aadanka waa inuu cunaa helaa cunto ku filan jirkiisa cunto ku filan marka la leeyahay macnaheedu ma aha cunto ku cayilinaysa oo miisaanku saaraysa waa balance diet cunto ku filan inaad hesho qofku ibni aadanka waxa weeye wuxuu cuno buu yahay baa la yiri wax soo saarkiisa wuxuu ku xiran yahay waxa uu cuno ayuu ku xiran yahay dadku hadda waxay badanaa laga cararaa waa dufanka weeye dufanka waa laba nooc weeye dufanka fiican iyo dufanka dhibka keeni kara dufanka fiican oo jirkeenu dufan buu u baahan yahay dufan la'aan ma socon karo waa inuu dufan jirku helo weeye waa inuu helo wax oo nafaqa oo dufan leh marka dufanka fiican waxaa kamid a kalluunkaa kamid dufankiisa waxaa kamid a zayti zaytuunka ama olil baa kamid a olilha baa kamid a waxaa kamid a falxid oligaa kamid a waxaa kamid a coconut oligaa kamid a waxaa kamid a avocadooyinka iyo wa adigu dufanka fiican waxa loo yaqaano qofku inuu badsado oo cuno waa loo baahan yahay vegetable-ka ka imanaya khudradda ha waxaa dufanka kasoo jeeda hilibka guduudan iyo xoolaha kaas way midka maaragtay ku fiicnayn bay-ada haddaan ku noolahay baridii idaha ha marka kaas muhiim maaha mana loo baahnaa laakiin jirkeena dufan buu u baahan yahay dufankana waxa weeye nooca fiican oo caafimaad ku jira in laga qaato wey okay macnaha marka idinku kusoo gabagabaynayaa marka clinic-gaaga imaado oo aan raadinayo balance diet packages ma siisaan dadka baggage gaara ma siino qofka advice baan siinaa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka waxaan u sameynaa waxa la yihahda allergy test baan u sameynaa cuntooyinka ku dhibaya marka cuntooyinkaas aan nio intaas cuntooyinkaas waa ku dhibayaan iska daa wixii kasoo haray cun jirkaaga u fiican yahay tala waxaa siisaan kimiyaadka uga baahan yahay ha marka inaan marka qofka waxa jirka dhibaya uu iska daayo masalan qof baa laga yaabaa jirkiisa inuu dhibahayo kafaygu mana oga qof baa jirkiisu shaah u dhibayaa qof baa jirkiisu qamadiga u dhibayaa iyo wiidka qof baa digirtu dhibaysaa qof baa briidku dhibayaa qof baa baastadu dhibaysaa waana ku nool yahay wixii marka markaan u sameyno systemka waxaan dhahda bas liiskan iska daa wixii kasoo haray way ka badan yihiin intaa ku noolo okay walaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo caawa oo marti inoogu ahaa inoona daadihinaya mar kasta doctor maxamed yaasiin afcad oo ah milkiilaha iyo maamulaha clinic-ga weyn my natural healing oo ku yaala Tottenham degmada la yihaahda waqooyiga magaalada London waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysateen barnaamijka talooyinka dhakhtarka uu soo jeediyey iyo meelaha uu taabtanaa ay aan kulligeen wada dhegaysano haweenka iyagu caadada ka dhigtay inay si toosa u tagaan soonaha kuwa iyagu samaynaya tamaariinta ama exercise-ka zaa'idka ah kuwa iyagu balwadaha leh sida xaddhaaf kale sigaarka ama shiishada u isticmaalaya iyo balwadaha kale ee aanan dhaqanka u lahayn
dhamaantood waxay khatar ugu jiraan in fursadii ay ilmaha ku dhali lahaayeen ay meesha ka baxdo. Marka ragga sidoo kale waxaa waajib ah talooyinka inay qaataan iyo inuu akhusaysa. Intii aan iska arki doono barnaamijkan 14 maalmood mar baxaya labadii usbuuc, waxaan kaga tegaynaa amaano Allah iyo amaano Rasuul. Anigoo Sahal Yuusuf Cali ah iyo Dr. Maxamed Yaasiin oo idin leh, fi amaanillah.